帰る車間スポンジ。どうした？kusimaha taliyaha qaybta 72aad gaashaan la sare Isaaq Usmaan Idris ahna taliyaha qaybta 72aad ayaa kor meereey furimaha ay kaga sugan yihiin degmada Buulaburde ciidamada qaybta 72aad taliyaha ayaa ciidanka ka wareystay xaaladooda iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin la dagaalanka hargagixisada Al-Shabaab dhanka kale taliyaha ayaa ciidamada farayn ay u diyaar garoobaan dagaalka dhanaha cadawga umada ragaadiye Al-Shabaab waxaana uu sheegay in degmada Buulaburde ay go'doon tahay ku dhawaad 9 sano balse loo baahan yahay in maanta laga bilaabo cadawgaha laga dulqaado shacabka ku dhaqan degmada Buulaburde waxaana uu shacabka ku dhaqan degmada ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidanka maadaama cadawgaha laga sifeynayo gudaha degmada Buulaburde iyo deegaanada hoos yimaado gaashaan la sare Isaaq Usmaan Idris ayaa ciidanka ku sugan degmada Buulaburde ku amaanay sida ay mar waliba ay u gutaan waajibaadkooda qaran cadawgana ay guulaha uga soo hooyaan taariikhdana ay baal dahab ay ka galeen waana idinku amaanayaa ayuu yiri dagaaladii aad kaga guuleysteen Al-Shabaabka ee ka dhacay deegaanada Xeelbacad, Afcad iyo Burweyn kaasoo aad kaga soo furateen hub iyo gaadiid argagixisadana aad ku layseen ciidanka ku sugan degmada Buulaburde waxaan dhihi karaa yuri taliyaha waa ciidan dalkiisa diintiisa iyo dadkiisaba jecel una diyaarsan dhan waliba la dagaalanka argagixisada Al-Shabaaba Sikiri Cali Raage warbaahinta qaranka degmada Buulaburde